wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac oo soo wakiishay gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa casho sharaf maamuus u sameeyay xulalka kubadda cagta ee gobollada Xasool iyo Xaysimo. Casho sharaftan ayay ka soo qayb galeen barasaabada gobollada Togdheer, Sool iyo Xaysimo, tababarayaasha gobollada Xaysimo iyo Sool, hoggaanka xisbiga kulmiyaha gobolka Togdheer iyo xubno kale. Mas-uuliyiintan oo halkaas ka aday ayaa ciyaartooyda ku dhiirigeliyay ciyaar wanaag, isla markaasna ku ammaanay gobolka Xaysimo guushii ay ka keeneen ciyaartii ugu horreysay ay ka qayb galaan. Waxayna mas-uuliyiintan iyo ciyaartooydu aada ugu mahadceliyeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac oo casho sharaftan u sameeyey xulka gobollada Sool iyo Xaysimo. Waxaan u jeedinay wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac oo isagu xafladdan bixiyey qarashka caawa oo yidhi waxaan rabaa labada gobol dhalinyarada ka socota iyo madaxdeeda inay caawa aan jeclaa inaad ila joogo waan jeclaa wey laakiin salaan iga gaadhsiiyey dhammaantoodba kooxdan ka socotay gobolka Xaysimo. Waxaan idin rajaynayaa ciyaartii berina wada ciyaari doontaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha allah habeen dambena xaflad noocan oo kale ah inaynu ku qabsanno halakan oo ah inaad badisaan berina insha allahu tacaala. Xaysimo ee shalayto ciyaarta quruxda badan soo bandhigay ee aan aada u jeclaystay ciyaarkoodii aan aada u jeclaystay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana filayaa sidii idin ka muuqatay haddaa u ciyaartaan ina burca kaga bixi doontaan raqam awla kaga bixi doontaan, waayo waxaa ku jirtaan maanta labada gobol ee qura ee dhibca ka haysta gobolkan Togdheer ciyaarta ka socota. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa goboladan ee ciyaartooyda halkan fadhiya iyo mas-uuliyiintooduba halkan ay joogaan, waa idin soo dhoweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa, inda furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada waanu dilaan rag aad u firfircoon isla haysta aad is odhanayso mudday soo ciyaarayeen ay ahaayeen nimanka halkaa kala dheereeyey. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa guushii aad gaadheen eed ka soo hoyseen ciyaartii ka dhacday Alamsey Stadium. Rag lama yaraysto hays dhiganina oo hays odhanina, waa jiidhan kuwii horreysay, waa jiidhi kartaan kuwa kale ciyaarta la bilaaba kordhiya. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad noqotaan waa inta waa qolada aan arkay ciyaartooda oo runtii aad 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 ayay muxuu ahaa cajab gelisay. Waxaan idiin rajaynayaa guul inaad noqotaan kuwa ka ciyaara Hargeysa Stadium ee ku guuleysta ayaan idiin rajaynayaa. Mustafa Cismaan, magaalo.